dalka Soomaaliya waxaa dhawaan la soo gabagabeeyay doorashooyinka shirkadoonka labada kole ee aqalada hoose iyo kan sare ee dalkaasi kadib markii la soo dhameystiray doorashada xildhibaanada. Inkasta oo weli uu khilaaf ka taagan yahay 16 xildhibaan oo laga soo kala doortay ceelwaaq iyo garbaheere oo ka tirsan gobolka Gedo, haddana waxaa duruba si xawli ah ku socotaa fadhiyada labada gole. Maanta galinkii hore ayaa fadhiyadii labada gole waxaa xildhibaanada loogu qaybiyaa jandaha horyaalla, kuwaasi oo ay ku jirto doorashada madaxweynaha hogaamin doona 4 sano ee soo socota dalka Soomaaliya. 2 guddi oo ka kala socda aqalka sare iyo kan golaha shacabka ayaa loo magacaabay diyaarinta qorshaha doorashada madaxtooyada dalka Soomaaliya oo si weyn isha loogu wadahayo. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyo Cabdixaashi gudoomiyaha aqalka sare ayaa labadooduba soo kala magacaabay guddiyadaasi doorashada madaxtooyada. Magacaabista guddiyadan isku dhafka ah ayaa waddada u sii xadheysa doorasho madaxtooyo oo ka dhacda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kalena soo diyaarin doona jadwalka doorashada madaxtinimada, maadaama uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bishii Februari ee sanadkii 2017 loo doortay xilkaasi uu wali talaal dalka Soomaaliya ku hayo isaga oo muddo dhaafay. Doorashadan oo ay ku tartamayaan in ku dhow 20 murashax ayaa noqotay mid si weyn isha loogu wadahayo, waxaana beesha caalamka oo dabada ka riixaysay muddo dheer doorashooyinkan ay sheegeen in loo baahayay in la dhammaystiro habraacyada u yaalla doorashada Soomaaliya maadaama lasoo dhammaystiray shirgudoonka labada gole. Si kastaba haddee, dalka Soomaaliya ayaa hadda qaaday dhabbada doorashooyinka madaxtinimada, waxaana halkaasi ku soo idlaaday muddo dhaaf iyo dibdhac kale oo ku yimaada hannaanka doorashooyinka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya.